السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ملك استو جوكتان وحد كسو دواتان ورك لبادي عربسيا نيوز قد بدا ورك يغا حلقان هاد كدا وان دونتان وحا كميدا دبلوماسي مريكان وقال ديوان قلين تقود بحياشا اي سديدي لباتان كبشان كبلا ميسا قودهان بسومالي لا مدحويني هاد دالك الروشكا فلا دمير بوتين وحاوش اغينو ديارو يهينو ودحضل لغايا شو دقال كيوكرين بلس وحاو مامل كيوكرين كويد يين آني ميسكا سو سارين قرشو الوچو چين يدقال كا داوضيال كواس وقار كميدو قد بادا وود دول كرون وركين كوا ايوك وكالو فافاسان وحدكو داوان دونتان وركين نوفتسان diplomaasiga Mareykanka ee caanka ayaa ka hadlay diwaan gelinta codbixiyasha oo 28ka bishan ay dalka ka bilaabayaan gudiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Dr. J. Peter Pham oo hore u ahaa safiirkii Mareykanka ee gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika ayaa sheegay in Soomaaliland laga bilaabayo diwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka codka iyo qofka ah ee ka dhacaya sanadka dambe ee 2023ka. Ambassador Pham waxa uu hawlaha doorashooyinka ee ka socda Soomaaliland barbar dhigay Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aanay diwaan gelinta Soomaaliland laga qabanaya aanay ka suuragalaynin Soomaaliya, inkastoo buu yiri ay beesha caalamka ka heshay taageero dhaqaale isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamo nabadilaalneed. Pham waa arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxay bilaabayaan diiwaangelinta doorashada halka qof iyo halka cod ee la qabanayo sanadka 2023ka. Diblomaasigan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yiri inkastoo la aqoonsan yahay madax bannaani qos leh Soomaaliya loona diray ciidamo nabadilaalneed balaayiin dollar oo gargaar ahna ay ka helaan beesha caalamka ee la khiyaaneeyay Soomaaliya lama mid aha Somaliland. Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wada hadal laga yeesho dagaalka Ukraine, balse waxa uu maamulka Ukraine ku eedeeyay in aanay miiska soo saarin qorshe lagu joojinayo dagaalka. Ruushka ayaa diyaar u ah inuu wada xaajood la galo dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka Ukraine, balse Kiev iyo taageerayaasheeda reer galbeedka ayaa diiday inay wada hadal galaan, ayuu yiri madaxweyne Vladimir Putin. Dhinaca kale, madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan himilooyinkooda, laakiin ay ka wada xaajood doonaan haddii Ukraine miiska soo saarto, balse saraakiisha Ukraine ayaa dhankooda sheegay in Kremlinku uu baahan yahay inuu ku soo laabto xaqiiqda. Saraakiisha hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA ayaa laga soo warinayaa inay dhankooda aaminsan yihiin in Ruushku aanay weli dhab ka ahayn wada xaajood dhab ah oo lagu soo afjaraya dagaalka. Hase yeeshee, Master Putin ayaa wareysi uu axaddii toddobaadkani siiyey warbaahinta ku sheegay inuu diyaar u yahay in uu raadiyo xal la aqbali karo. Duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine horaantii sanadkan February 2022 waxa uu dhaliyay iskahorimaadkii ugu dhimashada badnaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa iskahorimaadkii ugu weynaa ee dhexmara Moska iyo reer galbeedka wixii ka dambeeyey sanadkii 1962 xilligaa oo xiisadii ugu weyneyd ee gantaalada ee Kuuba ka dhaxloosneyd. Aqalka looga taliya Ruushka Kremlin ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan ilaa laga gaadhayo dhammaan ujeedooyinka laga lahaa dagaalka, halka maamulka Kiev ay dhankooda sheegeen in aanay ka nasan doonin ilaa askari kasta oo Ruush ah laga saaro dhammaan dhulka Ukraine oo ay ku jirta jasiiradda Crimea, taas oo Ruushku la wareegay 2014. Waxaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno cid walba oo ay khusayso xalalka la aqbali karo, laakiin taas iyaga ayay ku xidhan tahay, ma nihin kuwa diida gorgortanka, ayuu yidhi Master Putin. Waxaanu sidaa u sheegay warbaahinta dowladda. Dhankiisa agaasimaha CIA-da William Barnes ayaa waxa uu ku sheegay in inta badan colaadaha ay ku dhammaadaan wada xaajood. Guddiga diiwaangelinta ururada Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay inuu dhacay liisanka xisbinimo ee xisbiyada wadaniga ee u cidiya kulmiye. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga oo warbaahintu baahisay ayaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee saddexda xisbi ay maanta ku eegtahay iminka, wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexda xisbi ay raacaan sharciyadaha xiga. Waxaan halkan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka saddexda xisbi ee kulmiye u cidiya wadani ay ku eegtahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Diisembar 2022. Sidaa daraaddeed waxaanu idin ogeysiinaynaa in aad fulisaan ilaalisaan dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Saddexda xisbi ee maanta guddidu sheegtay in uu ka dhacay liisanka sharciga ee xisbinimo ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-kii
ديسمبر لباكون يلابية طبان وحانا قدام ماذي طبان كي سنو اي او شرعيه سيني اي ان اي كالي قود اهادان حسبية دا سياسة دا اي شرعيه لنا عاكلا حسبية دا معارض كاوعدية وداني ايا كسو هرشيت سدا هادل كاي سو سارين قدiga ديوانجالين تاو رضا سياسة دا اي سومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم فرطة قد دا سميالي كسو قشارين تاو حساب تا ماتشرتو لو يري لي يري ساقرا ومدحينه انا بمصبح كويري لكن واحنا رانا شرع شرع درت هاي اصحاب الشرع كفريدا الشرع كفريدا وحوي وحي واي كرانون مقام كودا يو دورش قلا او دورش دا وايا وحسب كلي بدلو ايون باه تكو واي كرا وسيدا اسبوع فديا وقتي دمادي وان درا وح ودكي ما مدحينها وليستو وسيدا غورتي او فريدو وقتي ودا ماداي دباتن سره كهر او فديان وسيدا فديان ديغانك يو ود خار ودا ماداي اي سيدي سانيسك فديان ماكا وح انا غار ما غديا او شرعي ان ان رنقنا ما جبتو وقتن سوت او حسبيديسا وحسليهي على حس على اسغا مانت حسبيه كليغي با حسبيه كليغي با كوميشن كي ا ودي ارتي كوميشن كي ديوان غلينتا غوان كي سو سار لاين اي ديوان غلينتا اسغلا ديكتا سو ساري اسغي با مغانا ساي محكمه دي سارا وخي يقدن اسغ اسكوبر اسكوب اسكوب مر مالاي وخ مانتا انستيتوشنا او نيكا كمدح بناني ما جيرو ادي ميلكس ميلكس سو غشو شرعيه كو يارو وي غارس ما جيرتو وو ييريي شلتا اسو وخي لها اورود وخي نوقنيا اصحابتو اصحابكم ميلغان اياها ما قودودي سو دبيسي ماركا waxa weeyaan dalkan muuse wuxuu yeel dooniya inuu dal u sameeyo waxaan wadaana wax u suurtagelin maaye ee waxaan ka baqay inuu dalkan naga burburiyo ilaa waxaan ka baray subxaana taa inaa dalkan naga badbaadin akala urrada siyaasada ee dhawaan ku soo baxay tartankii diwaan gelinta urrada ayaa iyagu ka duwan dhawaaqani ka soo yeeray xisbiyada mucaaridka ee Soomaaliland waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyeen go'aanka ka soo yeeray gudiga diwaan gelinta urrada siyaasada suhuur xasan abiib oo kamid ah golaha fulinta ee urur siyaasadeedka waa bari oo qaar kamid warbaahinta maanta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa si diiran u soo dhaweeyay iyadoo ku hadlaysay afka ururka ay ka tirsan tahay dhawaaqani ka soo yeeray gudiga diwaan gelinta waxaanay xustay in sharciyadii xisbinimo maanta ay gabagaba ku soo idlaatay isla markaana ay la siman yihiin 10 koodi hore ee urur siyaasadeed 3 xisbi qaran ee hore u jiray waa bari waxa aan iyo 10ka oo 9ka kalena aan u hanbaliyeynaya iyo 3 cusub ee nagu soo beereba inaan urroodanahay wada tartamayna insha Allah 3dii soo baxana hoggaanka cusub ay qaban doonaan insha Allah waxa rajaynayaa in 3 cusub soo baxaan oo 10kan kamida waan salaamayna khair baladi rajaynayna waxa kalaan ku faraxsanahay in ururkan aan ka tirsanahay oo noqon doono insha Allah kala mid yahay ururada de intii ka maqnay dagxii ka maqnaa Soomaaliland marka Soomaaliland la wada leeyahay Soomaaliland 3 dadara Soomaaliland hadaan beesha dhaxnaa may bi xabadi naga soo baxdo intaas aan ku faraxsanahay hadaan waa barinahay taageerayaasha waxaan leeyahay 82 halis diwaan gali kuwa bariga kuwa galbeedka 6 gobol oo dhan waxaan aad u salaamayaa taageerayaasheeda madaxdayada meel kasto ay joogaan bulshada Soomaaliland wariyayaasha saxaafadda oo dhan waxaan leeyahay Soomaaliland gool iyo gobnimo halkan waxa lagu soo gaari kara dambeyn isku tanaasul maadaama madaxweynihii ba tanaasulay labada xisbiga kale mucaaradkiina inay tanaasulaan ayaan ka codsanayna oo ururnimada ogolaadaan oo inala tartamaan de marka ninkii soo baxa alxamdulillah horta wax walba darajada ilaahay baa bixiya oo alxamdulillah imika meel wanaagsan baan joognaa ilaahay waxaan ka baryeynaa oo talada saaranaynaa inaan noqono xisbiga ururka soo baxay xisbiga gaara ee hoggaanka gaara waxa aan leenahay taageerayaal ka soo daalay maxay ahayday maxay ahayd 3 xisbi ee imika jira waxaan leenahay taageerayaal aan waligood codayn oo imika waa bariya oo doonaya inay codayaan isbeddel keenaan marka bulshada Soomaaliland iyo Soomaaliland xukuumadda mucaaridka cid kastaana way ogihiin qalbigana way koogiin afkana way koogiin maskaxdana way koogiin in ay Soomaaliland aan isku dheelitirneyn oo ka maqan yahay dadan oo dalka degan oo 3 sano banaanka taagnaa marka
anigu waxaan u taaganahay dadkaas waxa aan ka mid ahay xisbigaas waxa aan doonayaa Soomaaliland oo la wada leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan xisbiga 13 ka soo baxaan aan ka mid noqono waanan u dadaalaynaa waxaan ka baryaynaa taageerayaasheeda iyo bulshada Soomaaliland inay xaq qirtaan oo ay u codeeyaan ururka waa bari xisbina ka dhigan hoggaankana gaarsiyaan waan codsanaynaa soo dhawaada dhamaantii waraya sheegtay in ay aragtay 71 diyaaradood iyo 7 markab oo kuwa dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay oo ku hareereysan jasiiradda mas'uuliyiinta ayaa sheegay in kani uu yahay mid ka mid ah duulimaadadii ugu weynaa ee Shiinuhu soo maleego mas'uuliyiinta ayaa sheegay in kani uu yahay mid ka mid ah duulanadii ugu weynaa ee uu Shiinuhu soo maleego waxa sidoo kale Taiwan ay sheegtay in 6 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah la arkay iyadoo intaas ku dartay in 43 diyaaradood oo qaada ciidamada cirka oo Shiinaha leeyahay ay ka gudbeen khadka dhexe ee gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahooda. Militariga Shiinaha ayaa sheegay inay dhoolatusyo ka sameynayaan agagaarka Taiwan si ay uga jawaabaan waxa ay ugu yeereen daandaasiga Mareykanka iyo Taipei. Dowladda Mareykanka ayaa ansixisay sharciga kharashka difaaca ee ogolaanaya ilaa $10 bilyan oo gargaar amni ah iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaadhay xilli xukuumadda Taipei ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imanaya dhanka Beijing. Xaaladda oo aan markii horeba hagaagsanayn waxa ay cirka isku sii shareertay markii Nancy Pelosi booqatay Taiwan, taasi oo Shiinaha aad uga cadhooday. Sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa markii horeysay sheegay inay qasab tahay in dalkiisu uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Wuxuu tilmaamay in yoolkaasi ay doonayaan inay ku gaadhaan si nabad ah, balse shacabka Shiinuhu ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Booqashada saraakiisha Mareykanka ee Taiwan wuxuu u arkaa in ay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madaxbanaanida jasiiraddaas. Hase yeeshee, Taiwan waxa ay leedahay dowlad dimuqraadi ah oo u gaar ah, waxayna diiday sheegashada Shiinaha iyadoo sheegtay in dadka kaliya ay go'aan ka gaadhi karaan mustaqbalka jasiiradda.